lamaanahan u dhashay dalka Sri Lanka waxay isku guursadeen badda hoosteeda. Waxaan rabay inaan sameyno wax ka duwan wixii hore. Saygaygi waa kuusa badda gunteeda ayaan u galaa. Marka waxaan rabay inaan sameyno wax la xiriira shaqada saygayga. Weligay maanaan dabaalan, waa markii ugu horreysay waanan cabsanayay. Sayigayga ayaa aad arrintan igu taageray si wanaagsan u sameeyay. Hooyaday way kasoo horjeeday arrinka markii hore, balse aabbahay aad ayuu noo dhiirigelinayay. Maxaa yeelay sayigayga uu nala joogay daqiiqad kasta oo waqti xaadirka ka mid ahay. Laba maalmood ka hor ayaan tababarsamay, markii aan tegayna waxaan arkay adduunyo kale oo aad u qurux badan. Waxaan arkay quruxda badda, malaayga, kalluunka, iyo waxyaabo fara badan oo halkaa ku joognaa. Waxaana dareemay farxad, waxay ii ahayd khibrad aad u wanaagsan oo aan ka helay badda gunteeda. Walaalkay ayaa faraantiga noo soo iibiyey, waana ku mahadsan yahay. Waxaana faraantiga la iigu geliyey badda hoosteeda anigoo faraxsan. Waxay ahayd maalintii iigu farxadda badnayd, weligeyna ma iloobi doono. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.